أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند كسو دوادا أعلن سيدي ميديا فضلاً هدي أدنوغو عصوبتاي سبسكرايب سار حق حساسي عمده ويني هوري صومالي شيخ شريف شيخ أحمد وسوحن جبي ورمهارن وإن جواب دقدق هاي لغا بحيا مده وينه وقت يسد ماذي فرماجو sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo sheegay in saddex xudub ay kaga adkaan karaan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo hadalka jeediyay shirweynihii beelweynta hawiye ee Muqdisho ka dhacay ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in xilligaani shaki la geliyo doorashooyinkii soo jireenka ahaa ee dalka ka dhici jiray waxa uu sheegay in dadku ay muddo soo dul qaadanayeen balse hadda ay khasab tahay in go'aan degdeg ah la qaato oo doorashada laga heshiiyo in ku filan dadka Soomaaliyeed waa ay soo dul qaateen dawladda cod dheer ayay muddo dheer kula hadlayeen balse maanta war ma harin waa in jawaab degdeg ah la bixiyaa oo la tagaateen dadii afisyoone doorashadana la aado ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed mas'uuliyadda waxa dhacaya oo dhan waxa uu dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cidda doorashada diidan waa wada ognahay oo teendhadii gogosha taalay kasoo tagay tii halkan ka fidsaneedna laabtay mas'uuliyaddu laba ma aha hal qof ayaa iska leh madaxweynaha haddii uusan go'aansan in dalka ay doorasho ka dhacdo cid ka qaban karta ma jirto meeshaan waan soo marnay waana naqaanaa ayuu hadalkiisa ku sii daray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sidoo kale waxa uu sheegay in cid kale aysan eed ku lahayn waxa socda isagoo u mahad celiyey beesha caalamka wuxuuna muwaadiniinta Soomaaliyeed ku baraarujiyey in dowlad dhiska dalka ay daacad ka noqoto madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedada waxaan ugu baaqayaa in teendhada si degdeg ah loogu noqdo haddii taasi dhici weyso wixii dhaca mas'uuliyaddeeda waxaa si gaar u qaadaya ayuu yiri madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkii iyo digniintii u dambeeyay ayuu u diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo dhinaca kale hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo hadalka jeediyey shirweynihii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee beelaha hawiye ayaa sheegay in hadda ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan in dalka lagu xukumo sharci darro annaga in si sharci darrona lagu xukumo dhibkeeda hadda ayaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socdo isaga badbaadino taasina diinteena ayaa qabta ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame siyaasiga ayaa tilmaamay saddex qodob oo kala badbaadin kara mucaaradka iyo Farmaajo isagoo sheegay in haddii aysan qodobadaasi hirgelin aysan huri doonin in Farmaajo laysfara saaro Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo tirinaya qodobadaasi ayaa yiri annaga iyo Farmaajo waan kala baaqsanaynaa haddii ay imaqlayaan dhinacyada aan la hadlayo ayuu yiri kow ganacsatadeena waxaan leeyahay haddii aad canshuurta diidaan annaga iyo Farmaajo waan kala baaqanaynaa sababtoo ah kow ganacsatadeena waxaan leenahay haddii aad canshuurta diidaan annaga iyo Farmaajo waan kala baaqanaynaa sababtoo ah shilin uu ku shaqeeyo ma helaayo ilen adduunkii waa ka goosteen lacagtii nin hogaamiye kooxeed ah oo filla Soomaaliya dhex jooga oo adduunka lacagta ka goostay halkuu lacag ka keenaa inuu dadka dhaca maahine labada dowlad goboleed ee federaalka nagu matala oo yiraahda muddo kororsiga ma ogolin Farmaajo waa kala badbaadi kartaa ayuu yiri saddex ra'iisul wasaaraha oo yiraahdo shaqadayda ayaan haystaa haddii intaasi la waayo Farmaajo ishuri mayno sababtoo ah waxa uu rabaa inuu xoog nagu xukumo taasina waxay u suurageli weysay dad isaga ka awood badan ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa yiri ninka muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay fursadda maanta aad haysato waa tii ugu dambeysay dadkan mar dambe shir isugu imaan maayaan sidii ay isaga kaa qaban lahaayeen ayay isugu imaan doonaan ayuu warkiisa ku soo gabagabeey Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo hadalkii ugu dambeeyey oo hanjabaad ahi u diray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aad u kacsan weli ciidamo ayaa meel kasta taagan mucaaradkii intay hadli kareen way hadleen fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo oo ku dhacay arrin uu Xasan Sheikh Maxamuud ugu digay hadda ka hor isla markaasna iminka u dhex fadhiyo TV-ga qaranka oo ceeb weyn ku dhex dhacay kadib markii madaxweynaha Jaad ay ku sheegeen in uu halkaasi dagaal uu hoggaaminayo ku dhintaasa ahaatee qoraalladii ayaa gebi ahaanba laga saaray kadib markii 900 roob looga dhigay komantiyo lagu lifaaqayo Farmaajo ma tagi kara furimaha dagaalka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu ku dhacay arrin uu toddobaad ka hor uga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheikh Maxamuud Xasan Sheikh Maxamuud ayaa Farmaajo kula taliyay in talada inta ay gacmaha Soomaaliya ay ku jirto gudaha dalkana lagu wada hadlayo oo xal gaaro haddii uu ka dhiga adeegane ka gudbi doonto xerada afisyoone oo ay gaari doonto in Kampala ama dalal kale Afrikaan ahi uu xal ka raadiyo wayna dhacday hadalkaasi ayaa xaqiiq noqday markii uu madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo uu ambabaxay dalkaasi Congo kana codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda dimuquraadiga ee dalkaasi
inuu dhexdhexaadiyo saamilayda Soomaalida ee ku muransan arrimaha doorashooyinka. Waayo arag Xasan Sheikh Maxamuud ayaa hore ugu digay farmaajo in talada dalka gudihiisa laga bixin, laakiin mar haddii ay banaanku baxdo ay dhici doonto Afrikaanka liita in uu adiga xal ku raadiyo. Maanta waa laga soo tagay Afisyone ayay joogtaa. Afisyone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadii jamhuuriyadda. War waa la yaqaan, waxaan horaa loo soo arkay. Madaxweynow, haddaad Buufalo fadhiday adiga annagaa soo joognay oo waa la yaqaan waddadaasi meesha ay ku dhammaato. Berri Kambalayaynan ku dhammaan waa ku celinayaa. Maanta meel fiican ayay joogtaa, caasimadda dalka ayay joogtaa. Filla Soomaaliya iyo meeshii maqaamka way ka timid, xero ciidan iyo garoonka diyaaradaha ayay maanta joogtaa. Yay ka bixin berri oo boorsooyinka annagoo sii xiranayno, jaakadaha sii dhuuqsanayno yaana la arkin, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud. Hadalkaasi dhaxalgalka ahaa ee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maanta noqday mid dhaboobay markii uu farmaajo ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida, taasi oo sidoo kale meesha ka saartay doodii farmaajo ahayd inuusan doonayn faragelin shisheeye ama inuu dalka ka noqonayo oday Soomaaliyeed. Talaabada madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa sidoo kale bahdilaad iyo karaamo xumo ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdii hore oo muujiyay sharaf iyo karaamo inay u taagan yihiin dimuqraadiyadda soo jireenka ahi. Talaabada uu qaaday farmaajo ayaa ka dhalatay aqbalaad la'aanta soo jeedinta talooyinka mucaaradka maamul goboleedyada iyo in uu ku fashilmay muddo kororsigii 2 sano oo uu xaqiiqda ogaaday in aysan soconaynin wax aan raali laga ahayn. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.